السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومدح مقرصة ومدى صومالية دي لعدي سينا قيريسة ما أدقيسة نيو على الله يعني كيف عناية كورونا نيكي كبري نيو نيو كورونا وانيك وانيك ساكو كلها هدلي وانيك كوري دادك قحيانتيا كوري عين انيك داد قحيانتيا ناي حيرامين بان ناي وحاما هاي سنو وانيك كوري قالة دا الرات نيو قالة دي واحد مودي ما مدي عند دا ويني دا واتا كنوغو هاي سيبات كل عدا بيان قلا ميركا لا دورا خلطان تاين نيو اسلام تانا وخويا دا واتا كنوغو سودا ويسي واخرد نيو انا تكون عدا نيو واكحو ماي صاحب كبح اسلام تاين نيو ويه دالي باتي wasiirada beegso dadkooda waaweyn inaad aro xasuuq midha ka reebin qaxoontiga inaad ka maraatay qaxoontiga iska dhaafinaad aro kulan laangaabaatay inaad waxba ka tagmaysid si maata ee dhalay baatay covid waxa weey dadka qaxoontiga inaad iska dhaaf dadka ilaahay wax siiyay shirkada haysa eryo wasiiradooda eryo maamada candada weyn inaad iska baxniyo aan kala meel kaliyo wadanka inaad ugu soo dhaweeyso islaam wanaagsan iyo inaad aro ilaahay cimriga u dheereeyay marka inaad aro ee waxa weey iska ilaal wariga ayaa la qaxoontiga waar dadkan abaar bay wadanka la soo galeen iyo lafaha ugu carriyay adiga waa madaxii magursato ummada Soomaalida iyo raad isii dhageysan ma dhageysan oo saakadii kasoo salaamay saaxad koolan saaratuugana magdoono halka dambaabay ku tirtaa wax ka cunaysa halka briishka dabaysay wax ka soo cunaysa holan baa xadkay ugu xiratay waxa weeye tareemada free gab aanu ka faa'iideystay xanuunka ilaahay anaga haya anaga ee waan iyo waxaad weydiiyey dumarka Soomaalida taa dooqada weydiisaad ku tira walaal wiil noocay u eeg bad guursanaad wax ka cunaysa walaal wiil team qaad qaada oo dhisan oo waxa weeye walaal murqiyo waaweyn oo waxa weeye romantic oo qaad qaada iyaduna waxay laagtay walaal gidaarka Baarliin walaalkaa lama hayo ragga soomaalida ka dooqisa weydiisana wuxuu qoranaya walaal inaan asturan oo shidan oo waxa weeye dhex yar oo dhuuban oo walaal baadaa samaystay ma faraad ku samaysatay niyo dadkan ma idinka faraad ku samaystay horta labadiinuba raadinaysaan fool xubadiisana sanku itaasu leegi wuxuu qoray gabadh sidan waan rabaa niyo iyaduna gidaarkii Baarliin ba laagtay waxa qoranaysa walaal wiil sidan oo shidan oo waxa weeye murqiyo waaweyn baan rabaa waan iyo heli maysan qof walba qofka kugu xiga ku ruqaaso saddexda ku dheji.